taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya General Surub Ahmed Firin ayaa ciidanka uu hoggaanka u haya kula dardaarmay in ay kordhiyaan wada shaqaynta kala dhaxaysa bulshada Soomaaliyeed sibu yiri loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo horumarka caasimadda Muqdisho Generalka ayaa sheegay in dhalinyarada uu ku dhiirigelinayo u adeegista bulshada Soomaaliyeed isla markaana la dardargeliyo xarumo hor leh oo loogu talagalay taliska ciidamada booliska si loo xoojiyo wada shaqaynta iyo nabadgelyada gobolka bulshada ayuu u soo jeediyay in dhankooda ay ka shaqeeyaan waajibaadka ka saaran la shaqaynta ciidamada si ay ugu fududaato ciidamada ka qabashada wax walba oo dhibaato ku ah bulshada iyo sidoo kale deegaanka isla markaana caqabad ku noqon kara amniga caasimadda Muqdisho runtii waxaan rabnaa inaan dhiiri gelino dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhammaan dadka maaragtay degan degmadaas inaan tusno ciidanka booliisku inuu yahay maaragtay adeegaha xaafadda maaragtay u adeega saldhig baa ku yaala degmada laba xarimood oo dowladdu ay leedahay baa inta badan ku yaala waa degmada xarunta degmada iyo saldhigga waxaa loogu talagalay oo loo sameeyey labada xarumood degmada loogu sameeyey in wixii maamul iyo horumarinta degmadaas loo baahan yahay in laga sameeyana degmada laga maamulo wixii amniga iyo maaragtay ka hortaga waxyaabaha lidka ku ah dadka degan degmadaasna in saldhigga lagaga hortago waxyaabaha maaragtay horumarka u baahan in lagu dhiirigeliyo dadkana saldhigga lagu qabto marka dadka degan markaas saldhiggaas ama degmadaas degan ee saldhigga iyo degmada loo sameeyey dadka ku nool hadday culimo tahay hadday tahay hooyooyin iyo hadday dhallinyaro yihiinba in ay fahamsan yihiin oo og yihiin oo ku xisaabtamayaan saldhiggan horta maxaa loo sameeyey ciidanka joogaana maxay ka shaqeeyaan ciidanku waxay ka shaqeeyaan inaad adigu inay ku seefgareeyaan oo wax caqabad ama dhibaato u keenaya degmadan inuusan jirin oo ay ka hortagaan hadda ka soo qaad waxyaabaha ugu yar ee booliisku uu ka shaqeeyo laba qoys oo iska soo horjeeda oo caruurtoodu dirirtay caruurtiibaa banooni isku soo tuurtuurtay hooyooyinkiibaa maaragtay xaafadihii bay u soo carareen hooyada ama waalidka aabba iyo hooye hadduu gaadho maaragtay cabashadaasi ay gaadho waxaa laga yaabaa inay dirba xalliyaan oo ilmihii la xanjafiyo oo la qabto laakiin ilmihii asaga ka waaweynaa ee guriga joogay ama gabdhaha ama wiilal ahaayo asiga ooyiya u tegaya kaalay tus bay leeyihin kii kusoo degay kusoo dilay bannaankii banooniga la ysku qabsanaya inta ugu yaree booliisku xalliya intaasaa ka mid in la kala celiyo ilmahaas hadday nabarro iyo jaraaxo isgaarsiiyeen la kala nadaamiyo waalidkii loogu yeedho la dhaho maaragtay arrintan xalliya saldhiggana qaabka u shaqeeyo waa laga yaabaa cashirada hadda aad qaadanaysaan inuu ku jire kuma jirto muwaadinkan soo qabo xidh maxkamad gee ma ahan go-aanka ugu dambeeya ee saldhigga uu ku shaqeeyo ma aha kiisaska uu saldhiggu uu qabto waxna waa wax degmada quseeya oo u baahan in intii loo yeedho waxgaradkii degmada ama odayaashii ama culimmadii ama dhallinyaradii degmada waxaa la deganayd in la dhaho xalliya idinku nala xalliya kiiskan nala xalliya oo loo kala saxiixo saldhiggii loogu kala saxiixo in kuwanay celinayaan kuwana ilmahoodu ceshanayaan nidaamkii saas lagu habeynaayo sidaas lagu muciisiyo qof waxna waa wax kiisaskan caadiga ahayn damaanada lahayne sida dilka iyo kufsiga iyo waxaasoo kale oo asagana degmadii in laga shaqeeyo marka waxaasoo dhan dadka la rabo inay qabtaan oo ay ka caawiyaan maaragtay ciidanka ama hay-adaha amniga ay ka caawiyaan ama ciidanka booliiska aan dhaho ay ka caawiyaan waa dadka bulshada degan degmada degan oo hadda idinka iyo kuwa saaxiibada idin laha meel kasta askariga booliiskii ma taagno laakiin idinku xaafadihii baad joogtaan meel walbaad joogtaan xidhiidh baad la leedihiin haddii aydan dhihin halkaas wax dembi uu ka imaan karaa jira oydan usoo sheegin booliiskii oydan hay-adii kale aydan la socodsiinin intii lagu soo dego booliisku ordi maayaan oo meesha wax ka soo qaban maayaan waana tiro yaroo dee dowladdeenna iyo waad la socotaan maaragtay dhaqaalaha ciidankeennu inuu kooban yahay waad la socotaan laakiin dadkeennu ma koobno.
degmada haday hesho konta lixda askari waxaa degan dhowr kun oo qoys baa degan dhowrtuna kunka oo qoys inay waxooda dambiga maaragtay waxyaabaha culayska ku ahayn ay ilaashadaan isku soo wada duub maalmihii la soo dhaafay waxaa socday kulamo iyo tababaro ku saabsan sida loo xoojin karo wada shaqaynta ka dhaxaysa bulshada caasimadda Muqdisho iyo ciidamada si markaasi looga fogaado waxyaabaha maanka dooriya iyo dhibaatooyinka sababi kara amni darrada si ciidamada iyo bulshada u wada shaqeeyaanna la isaga kaashado xaqiijinta amniga guud ee gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho